بسم الله الرحمن الرحيم وهرين وحان سلام يا أرضيدا مامولكا شرفت بدن حفلة دان سيدة قروح البن أسوق من قابيي يو بهذا جامعة دا قدس يونيفرسيتي يو دمان كسوق بقرياشا انت أكدب أنا وكوها اللي مقع جامعة دا سهل يونيفرسيتي وحان تانيد يو سلان يو بقادين يو مرحبين يو فرحات بيدي كقوضا جامعة دا سهل يونيفرسيتي فرع المقالة دا بوصاصو جامعة دا سهل يونيفرسيتي وحيك فرح سنتها مرلا بادي مرس دحاد أرضيدا شرفت بادن انت بادن وصور أبرا ديقي جهدي بادن يدادال بادن سوق قليي سيدا يكسو قاري لهايان ما أنت بوسكا يتشوغان مرلا بادي مرس دحاد وأوهم بليني كجامعة هانا نو قدس يونيفرسيتي سيقارة مركي عن لوفيرشو درس باوان نايبا xirir badan iyo wada shaqeyn badan iyo taakulayn badan iyo isgarabsi badan oo aan ka dhaxeeya insha Allah waxaan rajaynayaa intaas in ka badan inuu naga si dhaxeeyo markale waan u mahadcelinayaa maamulka iyo ardayda ma ogtahay macaamilin bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga adaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank hadii aad safar aad tahay dooro bas adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tagaysid taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tagaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid kasi dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto gali magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigirkaaga gali biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.